daawad yar ku soo dhawaada barnaamijka saaki ee dunida si toos ah idinkaga imanaya telefishanka qaranka soomaaliyeed xaruntiisa dhexe magaalada muqdisho barnaamijka qodobada aynu ku soo qaadan doono hadduu ee baraali ka noqdana waxaa ka mid a waa sidee xaaladda caafimaadka bukaanada ku jira isbitaalada dalka turkiga ee kusoo waxyeeloobay qaraxii 18-ka diseembar ee sanadkii tagay 2019 ee ka dhacay ex control afgooye ee magaalada muqdisho dhinaca kale waxaa shalay gelinkii dambe soo gaaray magaalada muqdisho bukaano ku dhaawacmay qarax ka dhacay ex control afgooye oo loo qaaday dalka qatar sidoo kale barnaamijka intoo socda waxaa qayb ka ah ciidanka kumandoska sida gaarka tababaran ee ciidanka xooga dalka soomaaliyeed ayaa awood muuqata oo si toos ah ula falgalay kooxaha nabaadiidka al-shabaab qodobadaas iyo qodobo aada u xiiso badan ayaa barnaamijka intuu socda kusoo qaadan doonaa xubnihii joogtada ahaa kama maqnaa ee agwarkii dibadda iyo weliba saadaasha markan si aanu ku bilaabano waa sidee xaaladda caafimaad ee bukaanada ku jira isbitaalada dalka turkiga ee kusoo waxyeeloobay qaraxii 18-kii diseembar ka dhacay ex control afgooye magaalada muqdisho safiirka soomaaliya ee bukaanada ayaa sheegay in adeeg caafimaad oo dhammaystiran la siiyey dadkaasi dowladda turkiga ay uga mahadcelinayso sida wanaagsan ee ulgarab istaageen warbixintani waxaa inoo soo diyaariyey axmed rawish kulanti wanaagsan ku soo dhowaada warbixin aan ugu kurgelayno xaaladda dadkii soomaaliyeed ee waxyeeladu ka soo gaadhay qaraxyadii ex control afgooye ee muqdisho iyo jidka isku xidha muqdisho iyo afgooye oo dowladda turkigu ay u soo qaaday magaalada ankara kuwaasi oo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo isbitaalo kala duwan islamarkaana ay dowladda turkigu si weyn ugu hagarbaxday barnaamijka waxaanu ku waraysanay qaar ka mid a ehelada la socday dadkii soomaaliyeed ee xaaladda caafimaad loo keenay dalka turkiga mas-uuliyiinta safaaradda soomaaliya ganacsatada jaaliyadda ku dhaqan dalka turkiga ardayda soomaaliyeed ee wax ka barta dalkan turkiga kuwaasi oo garab istaag iyo hiil walaalnimo u muujiyey dadka dhaawacyada ah iyo weliba ehelada la socday kana mahadnaqay sida ay dowladda turkigu u garab istaagtay dadka soomaaliyeed xilliyo adag ugu horrayn safiirka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya u fadhiya dalka turkiga jaamac cabdulaahi caydiid ayaa inoo sharaxaya sida ay dowladda turkigu isaga xil saartay dadkii dhaawacyada ahaa ee la keenay magaalada ankara waxaan si fiican oo hoose ula soconaa oo maalin walba riboot ka helaa dhaawacyada lagu daweynayo dalka turkiga oo labada goor la keenay waxaan labada gelinba ka helaa warbixin dhammaystiran waxaan qirannaa haddaan safaaradda nahay in dadkaas si fiican loo daweeyey in gacan fiican ay ku hayaan inay si daacadnimo ah oo hagar la-aana ay ugu daweeyeen dadka ay celiyeenna iyagoo ka baaraandegay oo daweeyey ay celiyeen oo waddankii ku celiyeen dadka ay hadda hayaanna ay si fiican gacanta ugu hayaan intaaba waxaan uga markhaati kacanaa walaalaheen dalka turkiga ee wasaaradda caafimaadka dalka turkigu inay xil aada weyn iska saartay dadka dhaawacyada loo keenay halkan in lagu daweeyo aada iyo aada baan ugu mahadcelinaynaa dhakhaatiirta iyo maamulka iyo wasaaradda caafimaadka dhammaantood iyo dowladda turkiga oo dhan iyo xukuumadooda iyo madaxweynaha wasiirka caafimaadka howlwadeenada wasaaradda caafimaadka boqolkiiba boqol baan u mahadcelinaynaa mahadcelin kaliya laaba ayaan u mahadcelinaynaa anigoo ah daahir axmed dhoore ahna guddoomiyaha rugta ganacsiga ee soomaaliya ee magaalada ankara awal mara waxaa mahad leh ilaahayga subxaanahu watacaala adduunka nagu qalqay ee nicmadaa na siiyey bal labaad waxaan rabaa inaan ogeysiyo ummadda soomaaliyeed dadka soomaaliyeed ee halka la keenay waxaan u malaynaya waxaan ka mid ahaa dadka ugu horeeyey ee u tegay ee ku qaabilay eraboorka diyaaradda markay kasoo degayeen waxaan markhaati furayaa oo ilaahay igaga sareen ku markhaati furayaa in dadka halkaa yimid si wanaagsan loo soo dhaweeyey si wanaagsan loo garab istaagay habeen iyo maalin wallahi waxaan xasuustaa in habeenada qaarkood saddexda habeennimo ay nagu gaartay isbitaalada inaan wareegno waxaan aruurinay qaarna aan ku bixinay wixii kharashaadkooda ahaa qaar aan sidoo iyadoo cash ah oo lacag cadiin ah aynu gacanta ka saarnay intii timid oo aan waxaan u qaybinay sida loo kala daran yahay weliba aan qof kasta isbitaalkiisa ugu tagnay waxaa ka mid ahaa dadkii la socday qeyb ka socotay safaaradda qeyb ka socotay bulshada
وشي أبو طلحة هو جامني كيف كسرت جناح ستدا كيف كسرت أرضي ذو هو جامني قدوميها أرضي ذا شعراوي أنت الناس أمانا كلهرين وان ود التكنين أن وحى ما حد له أما إلهي سبحانه وتعالى أن جعل إن الصومالي ذو جيسي أبالك خوفك وإنه قتاه أن حدادا كوجودا وحقبت وإن كوجودتها كلمة طيبة أما هذا الكون أكسن أن دولة تركيا وين سكان حلقانتي وين قرب استاجتي أيدا ديارات أديرتي أيدا كنتي أيدا ما مشي تام عنه ذو حوي وادد ولا لا وادد نقرب استاجي وإن أمهد علينا وإن شكنا وحي نوقبتين حدانا حتى وحكو ترك لك وإن شكنا مرك ولا لا يقسم على ذحن كعو سنة إن أي أبالكي قتان إني شيغان إني دولة تركيا أدعيان إني قناع السادة أدعيان إني سفارات أدعيان إن أي رون تكا شيغان وحي دعي إن دوركا أرضي ذا كليم ميسان إحين إن أي دادكا بوكانا ذا لصعود إهلادو ذا يو رغاتير تا تركي ذا يكود ذا ليس أكل ترجمان لكن دوركو ذو وحو أحا إن ترجمان تان أي سمياني أكل ترجمان سيدو كليتان أي مورالكا أوليسان دادكا إهلا ذا مادام أي سن قرنين لغاد ذا إكوه لين رغاتير تا يو نيرسنكا حدان إن كليغو ذا إسبتالكا جوان وح إهلا أه أو حالكان أغسورين إسجرين أرضي ذو وحي أبوحيين بوسكي إهلادو ذا وحي أوليسان مورالكو ذا een waxaan rabaa inaan halkan ku xuso oo aan u mahadceliyo een ardayda een dalka walaalaheena ee Djibouti oo eekana runtii doorka een caawinta kaalin weyn ka qaatay een kaliya ardayda Soomaalida ee ku sugan magaalada Ankara meesan ahayn dadkii dadkan caabiye waxay ahaayeen dhamaan ardayda Soomaaliyeed meel walba ay ka imaadeen ayaa arintan damqasay oo iskarab taagay oo habeen iyo maalin bay isku kala beddelay waxaan kale oo aan eegan aan u mahadcelinayna een maxaa ku raadaa dawladda Turkiga iyo dhaqaatiirta Turkiga oo runtii si yani hagar la'aan ah ugu hagar baxay dadka dhaawacyada sidii ku bogsan lahaayeen wax walba koor mariyay xilliya in habeen sag dhaxa u shaqeeyay si ay caafimaadkooda u soo hagaago ee kana aad baan ugu mahadcelinayna abaalkooda ma ahan mid la gudi karo een magacayga waa Khatra Xuseen Cismaan Khatra Xuseen Cismaan oo loo yaqaan maama Khatra runtii qofkaana dadka ku shukrinin ilaahayna kuma shukrinaayo turkiga waxaan dhihi lahayn ilaahay subxaana qaadirka ahaa dhibaatooyin u soo socda oga qabto sida ay noo caawiyeen gargaarka ay noo fidiyeen kaalmooyinka ay noo fidiyeen waxaan rabnaa inaan soomaali haddaan nahay turkiga abaalkooda kulay ma gudi karnay aan u duceyno kaliya inaan wax ku furno oo buuq ku furno iskaba daa inaan u duceyno ayaan rajaynayaa messagekaasna waxaan rabaa jaaliyadda soomaaliyeed oo guud ahaan adduunka ku nool gaar ahaan turkiga ku nool gaar ahaan ankara ku nool inay qaadato ayaan rajaynayaa anigoo ku bilaabaya magacayga cabdirashiid maxamed nuur waxaan la imid walaashay muna maxamed nuur oo dhaawac kasoo gaaray isha iyo goonka marka alxamdulilaah walaalaheen turkiga ah dadka soomaalida oo dalkan jooga siiba ardayda maxaa lahaa safaaradda soomaalida aad baan ula soo dhaweeyey hadda wax naga qaldan ilaah abuurtay ma jiraan qof bini aadam ah intii loo qaban karo waa nala qabtay soomaalida waxay dhahdaa bini aadam ishiisa carada buuxi karta wax kale ma buuxi karaan waxaan ahay Nasiib Yaasiin hooyadeed xaashisiyaad maasha allah waxaan la kulanay isbitaal fiican iyo waxqabad fiican soo dhaweyn qalbi fiican baan ku joognaa kuna nabi insha allah haddii ilaahay ma ku dhammaysanaynaan niyadeeda ilaahay ha noo qaado iyagoona khayr allah siiyo abdad islaama si fiican bay noola macaamileen waa ku faraxsannahay wax dhibaataana kumaana arag insha allah waana ku dhammaysanaynaa bismillahi raxmaan raxiim magacii waa abuukar cabdulaahi maxamed waxaan la socdaa walaashay maryama cabdulaahi oo ku dhaacmay ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii ex control maryama qarax waxaa soo gaaray culus waxayna ka mid tahay dadkii wax looga qabo waayey magaalada muqdisho alxamdulillah waxaan rajaynayaa boqolkii boqol inay tahay maryamo waxaana diyaar u nahay xil walba nala celiyo waxaan diyaar u nahay inaan ku laabano magaalada muqdisho wadankeena hooyo gabadha way noo fiican tahay alxamdulillah boqolkii boqol asxaabteyda kale ayagana dhammaan ayagana way fiican yihiin waxaa isku meel joognaa walaal saaxiibkay maxamed cabduqaadir oo asagana aada u xanuunsanaay muddo bil kooma ku jiray asana wuu soo baxay waxaa kaloo ila jooga nilaahi cabdiraxmaan jeelaani asigana sidoo kale waa muddo xanuunsanaay asana wuu soo naaxay alxamdulilah saddexdeenaad waxaan joognaa hal meel saddexdeenna waxaan sugaynaa kaliya xilligaan bixi lahayn aan ka sugaynaa waxaan u mahadcelinaa dhammaan allah subxaana watacaala thaani waxaan u mahadcelinaa dhammaan ummadda soomaaliyeed iyo dowladda turkiya iyo walaalaha jaaliyadda iyo safaaradda alxamdulilah magacayga waxaa la yihahdaa cusmaan jeelaan cusmaan waxaan
la socday bukaan cabdiraxmaan cusmaan jaylaani oo wiilkayga ah oo ay wax ka soo gaareen yacni kalxamaha iyo madaxa iyo cajirka ee dhinaca bidax alxamdulilah wixii dhan hadda aad iyo aad ugu fiican yahay aad iyo aad yaa noo soo dhaweeyey daawo fiicanna waan helnay alxamdulilah marka hadda waxaa ugu dambeeyo kalxamaha kalxamaan oo insha allah waxaana ilaahay ka rajeynaa inaa ilaahay oo noo bogsoomiyo alxamdulilah dareenkay aad iyo aad ayaan u faraxsanahay daaweynta aan inta ku helnay dowladda iyo dowladda turkiya labadaba umaxadceliyeynaa insha allah intaas ayaan ku soo afmeerayaa warbixintan oo aan ugu kuurgalay xaaladda dadkii soomaaliyeed ee waxyeeladu ka soo gaadhay qaraxyadii ekaskan tarool iyo jidka isku xidha muqdisho iyo afka hooye kuwaasi oo dowladda turkiga ay u fidisay gurmad caafimaad waxaana barnaamijkan aannu ku waraysanay mas-uuliyiinta safaaradda soomaaliya ganacsatada jaaliyadda ardayda iyo weliba qaar ka mid a ehelada dadkii la socday dadka xaaladda caafimaad loo keenay dalka turkiga barnaamijkan waxaa idiin soo jeedinaya soona diyaariyey anigoo ah axmed cabdiqaadir ismaaciil tan iyo kulanti dambe nabadgelyo waa tahay barnaamijka saaka iyo dunida qaybaysii hore ayaynu ku guda jirnaayo qodobka kale barnaamijka dib ayaan ugu soo laaban doonaa markana maxaa ka cusub gudaha iyo dibaddaba warkii oo kooban oo ay noo aqrisa raxma haye raxma kusoo dhawaada warka kooban ee barnaamijkeena saaka iyo dunida warkii oo kooban ciidamo kumaandoos ah oo soomaali ah ayaa tababar kusoo qaatay dalka turkiga ayaa lagu soo celiyey magaalada caasimada ah ee muqdisho ciidamadani kumaandooska loo yaqaano gorgor ayaa qeybtooda labaad waxay kusoo laabteen dalka kuwa oo tababar kusoo dhammaystay dalka turkiga ciidamadan kumaandooska ah oo si gooni ah loo tababaray ayaa waxay qeyb ka yihiin dadaalada ay dowladda federaalka ay ku doonayso in lagu xaliyo waddanka islamarkaana lagula dagaalamo kooxaha nabadiidka al-shabaab taliyaha ciidanka xoogga dalka sareeye guuto odawaa yuusuf raage ayaa kaga mahadceliyay dowladda turkiga dadaaladii ay ka geysteen in ay soo tababaraan ciidamo kumaandoos ah kuwa oo loo diyaarinayo howlgalka ka dhanka ah gobollada dalka dowladda federaalka soomaaliya iyo ururka igaad ayaa magaalada muqdisho ku yeeshay kulan wada tashi ah dowladda soomaaliya ee urur goboleedka igaad ayaa magaalada muqdisho waxay ku yeesheen kulan wada tashi ah kaa oo ku saabsan hanaanka ilaalinta nabadgelyada iyo wada shaqaynta heer gobol iyo heer federaal kulankani wada tashiga uu gudoominayay u qeybsanaha madaxweynaha jamhuuriyadda arrimaha isbahaysiga badda cas iyo gacanka cad mudane bilaal maxamed iyo danjiraha midowda yurub ambassador cali saciid fiiqi iyo gargaarka urur goboleedka igaad maxamed cali guyo waxa ayna kulankoodii uu qeyb ka ahaa shirkii 46aad ee wasiirada arrimaha dibadda igaad ay ku yeesheen dalka jabuuti 27-kii bishani febraayo ee sanadii tagtay ee 2019-ka ugu dambeenna mucaaradka dalka burundi ayaa ruwaza waxay usoo xusheen in uu noqdo musharaxa doorashada ee dalka burundi mucaaradka ugu weyn ee dalka burundi ayaa doortay in uu noqdo uga qeyb galo doorashada lagu wado waddanka burundi ee ka dhacdo 20-ka May ee sanadan aynu ku jirno ee 2020-ka su-aasha ay isweydiinayaan dadka reer burundi ayaa waxa ay tahay waa kuma ruwaza waxa uu ahaa hogaamiyaha fallaagada dalka burundi islamar ahaantaana waxa uu ahaa nin muddo kusoo jiray arrimaha siyaasadda ee dalka burundi waxauna sidoo kale ahaa ninkii hogaaminayay doorashadii dalka burundi ka dhacday sanadii 2010-kii 2015-kii waxauna qaadacay ka qeybgalka doorashooyinkaasi ka dhacay waddanka burundi labadii jeer aynu soo sheegnay waa mid og waxa ka dhacay waddanka burundi doorashadii ugu dambeysay muran weyn dhalisay taa u keentay in dibadbax ballaaran uu ka dhaco caasimada burundi ee bujumbura kuwa oo shacabka reer burundi ay ku qaadacayaan doorashada madaxtinimada dalka burundi waxaana doorashadaasi gelisay dalka burundi qalqal siyaasadeed
oo tiro badan waxayna dad weyn isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn kuwa oo waxayna qayb ka ahaayeen waxyaabaha ay ku doonayaan in dowladdaasi aysan ku qanacsanayn shacabka. Halka kooban waa inaga intaan gidin ku celiya Nashaad Bashiir ee qabeen noga haray barnaamijkeena. waata aad ayay u mahadsan tahay raxmo inuu aqrinaysay warkiga kooban oo qayb ka ah barnaamijkaasi Aagga Dunida. Markana waxaa shalay gelinkii dambe soo gaaray magaalada Muqdisho bukaanada ay ku dhaawacmay qaraaxii ka dhacay ex control afgooye ee loo qaaday dalka Qatar. Dadka bukaanada ahaa ee loo qaaday dalka Qatar ayaa u mahadceliyay shacabkii iyo dowladda Qatar sida wanaagsan ay ula tacaashay xaaladooda caafimaad. Wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Saciid Xamse iyo qaar ka mid ah dadkaasi ayaa la hadlay warbaahinta. bismillaahi raxmaani raxiim. walaalow aad baad u mahadsan tahay. maanta waxaan taagannahay aniga iyo wasiirkii wasaaradda wasiir Xamse Saciid Xamse ee laboorka magaalada Muqdisho. saad aragtaan waxaan hoos taagannahay diyaaraddii Qatar. waxaa maanta la keenay dadkii dhaawacyadii ay wax ku noqdeen ex control iyo qarxi kale oo ka dhacay aagga sayidka. dadkii maanta la keenay waa wada arkayseen inta qof ay ahaayeen iyo dhaawacyadii waa soo dhaweynay inay wasiirkuba. waxaan ka wareysanay qaabkii ay meeshii la geeyey iyo qaabkii loola macaamilayay iyo aad qaab u qurux badan ayay nooga warrameen. waxaan bartan uga mahadnaqaynaa anagoo ka hadlayna magaca xukuumadda walaalahan reer Qatar oo noo garab istaagay maanta hayl aad iyo aad u weyn na siiyey. baan uga mahadnaqaynaa. waxaa kaloo barta uga mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo weliba ra-iisul wasaaruhu hawshan isagu xoog iyo juhdi geliyey. maalmihii qarxu dhacay waxaan xasuustaa ra-iisul wasaaruhu isaga xoogga geliyey in aan helno diyaarado naga caawiya dadka dhibta soo gaadhay. alxamdulilah rabbil caalamiin 49 gudahood waxaan helnay diyaaraddan Qatar iyo walaalaheen reer Turki. dhaawacyadii kale ee Turki dhibta ku gaadhana wasiirku ee garab taagan ayaa wuxuu tegay Ankara oo soo booqday dadkii dhibtaasi ku dhacday. wasiirka wixii faahfaahina ka bixin doona. kaloo markasta annaga waa naga go'an tahay in aan dadka iyaga inaan u shaqayno u khidmayno oo garab istaagno marxalad kasta ay ku jiraan. wixii intaa ka faahfaahsan wasiirka bixin doona insha allah haddii ilaahay yiraaho. kaloo isaga Ankara tegay oo cagihiisa ku tago soo fiiriyay dadkii dhibta iyo dhaawacyadu ay gaadheen. marka wasiirka kusoo dhaweynaya insha allah wasiirka wasaaradda wasiir Xamse kusoo dhaweynaya. wallahi horta koley aniga aad baan ula soconay si joogta ayaan waxaan ula xiriireynay safaaradda Soomaalida ee dowladda Qatar ayaan weydiinayaa xaaladooda markasta wax fiican noo sheegi jireen. lakin waxaan qaar dhowr ayay ka mid ahaya qaliin badan lagu sameeyey qaarna way soo roonaana kuwaana ugu horreeyay cunda daabacada ugu horreeya soo galeen. marka kuwaasna ayagana waa saasan u taabici doonaa insha allah xaaladooda ogaan doono. waxaan ka warqabnaa kuwa kale ee Turka ku maqan yihiin oo iyagana caafimaad bal kuwaas xaaladooda kuwii Turkiya waada anaaba tegay meesha Ankarana ugu tegay alxamdulilah waa soo roonaanayeen qaar saddex kaen oo ku jireen intensive care unit laakiin si fiican ayaa loo dubi booyaa. qaar waxaa jiro haddana sugaa in mar kale lagu sameeyo operation. lakin waxaan ilaah ugu baryaynaa inayna soo roonaan ayagoo nabad qaba inay wadanka kusoo noqdaan insha allahu tacaala. kuley aniga kahorteg fiican ayaan sameynay gudigaana gurmadka uu magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeere taasna si fiican aan wada shaqaynaynaa waana kahortegaynaa hay-ado badan aan diyaarinay aan rabnayna dadka wax yeeloobay qaraaxda in wax loo qabto specialment ilmiga agoonta iyo ardayda jaamacadaha. xaaladeeda waa caad haddana waa caafimaad. dabarki aniga ka xanuunayo waa caafimaad. gacantana hoogaa yaraa ka xanuun haddana waa fiicanaa. maxaa ku gaaray maalinta? qarax anigii walaalkay socon muu jeejido. marka aniga baydho u socday. aniga baydho u socday halkana qareer iga galay. gacantana wax yar hilibka waa go'an. gaari masaar waa socon. lugaa ku socon. bal sida lagu daweeyay iyo dowladda Qatar waxay idin qabatay ka hor. dowladda Qatar ma fiican tahay daawadooda waa maxadi.
jiifkiinii noloshiina ay qaabtaahayd ee falfaafaahay wax dhiba ma sheeqnaani waa fiican yihiin dadkaas waxaa noo qabteen waa u ducaynayaa dowladda soomaaliya maxaa la leedahay dowladda soomaaliya waa maadsanta soo dhowo magacaaga ku baamaya masdeexa ka waran dhaawacaaga iyo qaabka maasha allah hadda waa fiicnaa dowladkada waa u ducayaynaa waxay naga soo haleys mal maasha allah waana soo sartaaray sii dowladda soomaali maasha allah xaaladaada sidee aad maraa ka tegeysa maasha allah waa fiicana waxaan sheegay dembi waa garoona maasha allah iyuka ay soo fasaxeen afartan iyo koow beriyaan soo jooga maasha allah iyuka ay soo fasaxeen bel iyo tobdishan beri gadaalaka jabsantaa gacanta hadda waa fiicantaa ay dhaheen labo bilaa joogaysa ay dhaheen macnaa labadii bilna ma soo joogo bil iyo baran soo joogo fasaxa tahay ay soo dhaheen haa iyuka ay soo fasaxeen maasha allah hoteelan jiteen badarkaan makhaayaan ku cuneen wax nagaalaysana dharkaan dhar dhaqan hungurgaan hungur karsanataa wax nagaalaysanaya mal maasha allah waa fiican dowladda soomaaliya ka waran iyada maxaa maasha allah iyada waxaanlamada dowladbo maasha allah waa isku dheelitirihii waxay heleen mal maasha allah bal ka waran nolosha qoyskaaga iyo dhibka ku gaaray sidee awal ahaa nolosha qoyskeega naag shaqaysatan ahay xamaaliyan ahay ama xamaali ana usocdaan sida usoo dhaawacmay haddana dhib mal waa ka bixiyana mashaakil mal bal xaaladada caafimaad iyo qadar waxay idiin qabatay bismillah hadda aada u fiican maasha allah waxaa aada ugu mahadcelinaa dowladda soomaaliya madaxdeeda kala duwan iyo dadaalka ee noo gasha waxaa iyagana u mahadcelinaa dowladda qadar waxaana mahad iskale ilaahayga caafimaadkana siiyo alxamdulilah aya bal qadar markaa tagteen iyo dhaawacyadiini sidee laydin daryeelay si fiican waxaad noga wartaa si guud xaaladaada siday ahayd markii hore iyo hadda sidee tahay waxse kaa bedelay marka hore ana gacanteeda ma shaqaynayn alxamdulilah waa la goynaa haddana waa i fiicanta alxamdulilah gacanta waa i shaqaynaa bal dadka soomaaliyeed ku daawanay u faahfaahay qaabka wuxuu qabtay markaas hadda waxaa kuu dhacay adoo si wanaagsan u faahfaahinaya alxamdulilah waxaa horta ilaahay mahad iska leh oo isheegay iyo dowladda inay odhan daaweysay alxamdulilah hadda aada u fiicana gacanteeda oo i fiicantay maasha allah inta dhimanna waxaan leeyahay allaha caafimaadtaama allaha siiyo barnaamijka saakiya dunida ayaynu weli ku guda jirnay ciidanka kumandooska sida gaarka u tababarnay ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed waa awoodda buuqatay sida tooska jabuun ugu geysataa kooxaha argagixisada wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayaa garoonka diyaaradaha iyadan cadde kusoo dhaweeyey cutub iyo ka tirsan kumandooska soomaaliya ee tababar uga soo dhammaaday dalka turkiga wasaaradda gaashaandhigga saaxiibadeenna kale turkiga saraakiisha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed bahda saxaafadda iyo ciidanka maantay halkan muxuu ahay ii sheegay soo gaaray ee tababarka ugu soo xirmay dugsiga isbaarta ee dalka turkiga waxaan ku salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaan kadib runtii waxaa aada iyo aada muxuu ahay ii sheegay farxad weyn noogu ah guud ahaanteen inaan maanta halkan ku soo dhaweyno gruubkii labaad ee ka mida ciidamada hadda ka imaanaya ka soo laabanaya dalka saaxiibada aan nahay ee turkiga oo halkaa tababarkoodii uga soo gabagaboobay dufcooyinka kaloo dhimanna insha allahu tacaala aan rijay doonno saacadaha soo socda ama waqtiyada soo socda inayna soo gaari doonaan ma doonaya inaan hadal badan sii dhaho waxaan rabaa aada iyo aada inaan ugu mahad celiyo macalimiintii ciidamadan gacanta ku haysay iyo saraakiishii guud ahaan ciidanka turkiga ee runtii muxuu ahay ii sheege oo ugu horreeya taliyaha xoogga iyo guud ahaanta hor qaranka turkiga oo ciidankan runtii quruxda badan ee horteena ka muuqday aad arkaysaan soo siiyey tababare kala duwan in muddaana muxuu ahay ii sheega halkaa lagu soo carbinaayey aaminsannahana runtii inay muxuu ahay ii sheega ay wax weyn ka bedeli doonaan howlgallada iyo muxuu ahay ii sheega waajibaadka shaqo ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ay muxuu ahay ii sheega guud ahaan gobollada dalka ay ka gulinayaan gaar ahaan la dagaalanka ee muxuu ahay ii sheega nimankan nabad iyo nololdiidka ah oo ummadda soomaaliyeed u diida muxuu ahay isaga nasashadii ciidanka ilaahay waxaan rajaynaa in muxuu ahay ii sheega ummadda soomaaliyeed ay ufi doonto mustaqbal wanaagsan nolol wanaagsan kanan dul qaadi doono ilaahay idankiis dhibaatooyinka iyo waxa heesta ciidanka maanta halkaan aad timideenna aad qayb weyn ka qaadan doontaan waxaan leeyahay marka ku soo dhowaada dalkiinna hooyo aad baan ugu faraxsanaa runtii inaad soo qaadateen aqoon aad muxuu ahay ii sheega ku caawi doontaan ama ku saacidi doontaan ummadda soomaaliyeed ugana saari doontaan dhibaatooyinka iyo marxaladaha ay ku jiraan aad iyo aada u mahadsan tihiin waqti kalan wada hadli doonaa haddii ilaahay yidhaahdo haddana waxaan ku soo dhoweynaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga
mudan wasiir soo dhowow. bismillaahi raxmaan raxiim wasalaatu wasalaam calaa ashraf lmursaliin sayidina maxamedin waala aalihi waasxaabi ajmaciin taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed madowaa yuusuf raage taliyaha turksom saraakiisha kale ee militari ataajiiga ee walaalaheenna ee turki ciidamada kumandoska ee gorgor oo hadda yimid qaybtii labaad oo kale qaybtooda ugu horreysa shalay aan soo dhoweynay maanta dufadooda labaad aan soo dhoweynayna runtii dhammaantiina waa idin salaamaya waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu taliyaha ayaa ka hadlay waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oo shalayna aan idin soo dhoweynay qayb idinkiina ka mid ahaa maantana aan idin soo dhoweynaynaa si niyasame leh runtii oo farxad ku jirto ayaan idin soo dhoweynaynaa insha allahu tacaalaa waa daalan tihiin waxaana rajaynaynaa insha allahu waxaan u imaanay inaan idin soo dhoweyno oo keliya ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ilaahay idinka dhigo kuwii anfacaa dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda waajibaad cusub ayaa idin sugaayo taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayaa hadda ka hadlay waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan aad noqotaan kuwii runtii dalkooda iyo dadkooda badbaadin lahaa annagana farxad weyn ayay noo tahay maanta inuu ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo dib u dhis ku jira oo sii dhismaya maanta inaan goobjoog u ahaano aad iyo aad ugu faraxsannahay runtii ummadda soomaaliyeedna insha allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa ama ka xusanaynaa in ciidankooda garab istaagaan idinkana waxaa laidinka sugayaa waajibaad adag iyo shaqo adag iyo mas-uuliyad adag inaad gudan doontaan insha allahu tacaala soo dhowaada aad iyo aadaan u mahadsan tihiin sida wanaagsan oo qiimaha iyo wadaniyadda leh dalkiina hooyo aad ugu soo laabateen aad wax u soo barateen aad diyaarna u tihiin inaad naftiinii cirdigiina sharafkiina aad u hibaysaan waa mahadsan tihiin kun jeer ayaad mahadsan tihiin soo dhowaad ayaa idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu telefishinka qaranka soomaaliyeed ayaa si toosa nooga daawanaysaan barnaamijka saaka ee dunidana waa daawanaysaan markana madaxa wakaalada dhismaha iyo horumarinta qaranka iyo jaamacadda ummadda soomaaliyeed ayaa kala saxiixday heshiiska dhismaha xarunta xafiisyada jaamacadda maraha wakaalada horumarinta qaranka soomaaliyeed bashiir maxamed jaamac iyo gudoomiyaha jaamacadda ummadda soomaaliyeed ayaa muhiimadda kulanka ka warbixiyey waxayna sheegeen in ardayda kuliyadda injineeriyadda ay tababar ku qaadan doonaan xarunta wakaalada dhismaha soomaaliyeed maaliyeed sharaf iyo qadarinba u ah in aanu la saxiixano heshiis is-afgarad jaamacadda ummadda soomaaliyeed oo ay sharaf noo tahay inuu garab taagan yahay gudoomiyaha jaamacadda ummadda soomaaliyeed oon dhihi karno hooygii aqoonta iyo iftiinka qarankan haddaan taariikhda dib ugu noqono dhismaha ugu weyn ee jaamacadda ummadda soomaaliyeed waxaa horey u dhisay wakaaladii horumarinta wakaaladii dhismaha soomaaliyeed maanta marka waa taariikh dib u soo noqotay waa taariikh muujinaysa biseylka iyo qaranimadeennu meesha u socoto iyo in dowladnimadeennu ay xoogaysanayso oo maantay to hay-adihii afartameeyo sodomeeyo iyo in ka badan sanooyinka sana ka hor istaageeray wada shaqeeyey ay maanta dib u wada shaqeynayaan wakaaladda iyo jaamacadda ummadda soomaaliyeedna ay ka qayb qaadan doonaan kuna heshiiyeen qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay inay wakaaladda horumarinta dhismaha soomaaliyeed gacan ka geysato dibudhiska jaamacadda ummadda soomaaliyeed xafiisyadeedii xarumaheedii kumbasadeedii deegaanadeedii iyo dhammaan wixii hanti maguurta ah ee ka burburay hadda awooddu iyo qorshaha labada wakaaladood labada hay-adood iyo xukuumadda guud ahaan ay isla helaan inay qaybtaas ka qaataan waxaa kaloo sharaf noo ah in aanu ku heshiinay in muxuu ahaa kuliyadda injineeriyadda jaamacadda ummadda soomaaliyeed ardaydeedu ay ku farsamo barad iyo aqoon kororsi practical ah ku qaataan xarumaha iyo shaqooyinka ay qabanayso qaban doonto ama haddaba qabato wakaaladda horumarinta soomaaliyeed wakaaladda horumarinta dhismaha soomaaliyeed sida ayaa si la eg in injineerada wakaaladdu koodii buuxiya kriteriyada ama nidaamka jaamacadda
ay ku qaadato macallimiinta ayadoo marna compromise la gelinayn habka iyo nidaamka u yaala jaamacadda ay macallimiintu ku qaadato in qofkii buuxin kara shuruudahaas diyaarna u ah inuu macallimiinta jaamacadda ka mid noqdo ay jaamacaddu qaadan doonto. Sidaa si le'eg waxaa heshiiskayga ka mid ah in jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ay ka taakuleyn doonto dhinaca aqoon kororsiga, aqoonta darajada labaad iyo saddexaad, iyo seminaaro iyo tababaro kaloo gaagaaban wixii ay u karta hadba awooddooda tahay injineerada iyo farsamayaqaanada sare ee wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed. Dhanka kale, wakaaladdu waxay wax kasta oo howlaheeda xagga dhismaha, xagga farsama tababarsiinta iyo xagga researchka inay ka wada qaataanba ay ka geysan doontaa gacanta gacan kasta oo iga baahato jaamacadda ummadda Soomaaliyeed. Haddaan intaas iyata soo koobo, waxaan iga dambeeyo macallin de inaan ka hormaro, waxaan uga hormaray hadduu ka hormaro ma hadli kartid. Macallin markasta waa abtaan, waa maaragtay macallinkii macallimiintan oran karnaa. Waxaa dhahay guddoomiyaha jaamacadda ummadda Soomaaliyeed waa garan kartaan xilka iyo culayska ay la eg tahay. Marka kelmadda waxaan siinayaa guddoomiyaha si uu asaguna xafladdan iyo farxaddan maantayto wakaaladda iyo jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ay wada gaareen oo taariikh noqon doonta. Oon aad iyo aad intaan uga bixina aniga mahad celinayo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo qayb weyn ku lahaa isu keenista iyo in ay labadan hay-adood wada shaqeeyaan oo uu hawshaas fulinteeda gacanta ku hayay muddo day ay socotay Dr. Saadiq Hore oo ka tirsan la taliyayaasha sare ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta to anagoo nabad qabna in Ilaahay halkan nagu kulmiyey si aan u bilowno dariiq horey aan u wada qaadi jirnay oo naga xirmay naga go'ay inaan maanta to haddana ku heshiino dariiqa horey u xirmay inaan maanta dib u bilowno oo dib muxuu aha boorka uga jafno. Wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed sida dadka aniga iyo General Bashir da'dooda ah ay ogyihiin qaranka ayada dhistay, waxa qaranka Soomaaliyeed maanta u dhisan ayada dhistay, hay-ad ayadu aysan dhisin dalka kama dhisma. Intii dowladihii talyaanigu ay nooga tagtay mooyaane hay-ad iyo wasaarad wakaaladu aysan dhisin dalka kama jirto. Saas daraaddeed in dib loo soo nooleeyo, dib loo soo celiyo waxay horseedaysaa dalku hay-ad isagu uu leeyahay ee dhisma oo runtii markhaati ay ka tahay gurihii ay dhiseen maanta say u adag yihiin oo hadda markhaatideeda ugu dhow ay tahay bal madxafka hala fiirsho sida uu adag yahay maanta taa shaqo laga wado maktabadda qaranka hala fiiriyo siday u adag tahay. Bildhamada jaamacadda ummadda ka haray hay-ad waxaanu keenay jaamacadda xagga dhismaha ugu weyn Politecnico di Milano professoro iyo technician ka socda ayaanu keenay oo aan nidi maladeec tiri karaa. Waxayna markay analysis sameeyeen mid muxuu ahaay meesha ayuu ay yimaadeen iyo xataa dhismayaashii wixii kasoo haray birihii inta qaadeen anaa isku sameeyay waxaa leeyahay waa la dayactir karaa sida kumaba loo dayactiray. Marka in wakaaladda marka dib loo soo celiyo howlihii ay u xil saarneen loo xil saaro, howlihii ay u xil saarneen in loo xil saaro dib soo celinta waxaa ka muhiimsan in howlihii ay u xil saareen loo xil saaro. Adduunka Yurub markii dagaalkii labaad ee adduunka uu dhamaaday wadamada dhan waxay sameysteen hay-ad dib u dhis, hay-ad dib u dhis ayay sameysteen oo wax kastoo dalka uu lahaay ayuu dhistay amba agaasintay. Markii ay dhistay markaas si tartiib xataa wixii la rabay in la geliyo ganacsi oo dowladda gacanteeda laga saaro highway-da markay dhiseen oo hirgeliyeen la yiri boqolkiiba lixdan mataqaana marka dadka laga gado
korontadi wax walba markii gacanta la saa dowlad tartib gacantaad uga baxsa marka dalku hadda anaga waxaanu mareyna dagaalkii labaad ee adduunka meeshii ay joogeen wadamada Yurub aanu mareyna hay'ad xoog leh oo dalkan muxuu ahaa dib u dhista sidii todobaatameyadii ay ahayd in la helana aad iyo aad ay muhiim ugu tahay dib u dhiska qaranka waxa kariyo aan dowladda ka codsanayna waxa waaye in la awoodeeyo wakaaladda in aan naloo qaadin oo la dhihin wadamada horumaray waa sidaas laakiin xaaladeena gaarka islaamka waxaa ku jira wax la yiraahdo fiqh sunna ee fiqh waaqici xaaladeena gaarka in la fiirsho iyo wakaaladan maxay soo qabatay guriga ay soo dhistay si u yaalin maanta ito guri maanta ito la duminayo ma ku jira guriga ay dhistay masa waa kulli ma taqaana waxaan xasuustaa madaxafka iyo muxuu ahay hay'adan la yiraahdo library-ga maktabadda site engineer-ka dhisay jaamacadda ummadda ka soo baxay sanadkiisii koobaad doctor engineer cala waa la yaqaanaa engineer yah wali waa joogaa ninkaasoo ah markaa fresh jaamacadda ummadda ka soo baxaa ayaa site engineer-ka maantana hal arkay u taalo marka aniga waxaan leeyahay aan is-aamino kartideeda aan aamino hay'adaheena aan awoodeyno marka unbaa dalkan noo dhismaya heshiiskan maanta aan gaarnay waa uun wixii naga dhexay jiro unbaan dib u soo celinay mooyaane wax cusub ma aha wakaaladda dhismaha soomaaliyeed iyo wakaaladdii handasaha soomaaliyeed oo ahaa wakaaladii u qaabilsaneyd inay handasaha samayso wakaaladdana ay dhismaha samayso labaduba injineerada ugu waaweyn jaamacadda kulliyadda injineerada macalinka ahaayeen ninkii shariifkii oo wakaaladda u ahaa muxuu ahaa handasaha u ahaa wuxuu ahaa maadada architecture-ka la yidhaahdo macalinkeedu ahaa injineer axmed barre oo fuliyey muxuu ahaayto mashruuca dhanee gaahir wuxuu ahaa brofesor jaamacadda ka tirsan cabdulqaadir mashan layste brofesor jaamacadda ka tirsan marka maarihii guud ee wakaaladda brofesor jaamacadda maarihii guud ee wakaaladda iyo maarihii guud ee handasuhu labaduba waxay ahaayeen macalimiintii kulliyadda injineeridii ahayd marka xiriirkeenu marka hadda oon waraaqan ku qoraynaa maahane xiriirkeenu wuxuu ahaa xiriir isla dhashay oo hal mar wada jaamacadda ummadda markay dhalatay wakaaladda dhismahuna way jirtay marka ardada jaamacadda ummadda kasoo baxdeen wakaaladda dhismaha wakaaladda handasay ka wada howlgeli jireen brofesorhooduna waa kuwii soo saarayay ayay ahaayeen marka laga reebo macalimiinta talaan nooga imaaji marka hawsheenii unbaan dib inaan boorka uga jafanno ayaan hadda maanteeto un waraaqa ku qorannay haddii aan waraaqaha ku qori lahayn xataa saas unbay noo ahaan laheeday sababtu waxa waaye wixii ay dhiseena weli noo yaalla soomaalidu waxay tiraahdaa dhiftin habeen ninkii xiray unbaa furi kara dhiftin habeen ninkii xiray unbaa furi kara wakaaladda dhismaha ayadaa og meeshii waxaan siday ahaan jireen ayadaa og marka maanta in ayada dib loo howlgelo loo xasaaro waan uga mahadcelinaa dowladda uga mahadcelinaynaa waxaan rabaa example halkan inaan kusoo daro dowladdii kacaanka markii suuqa dhaqaalaha Yurub ay siiyeen lacagtii gaahir lagu dhisi lahaa oo ahaa meel loogu talagalay inay 20,000 arday ay seexdaan waxna ku bartaan dowladda Soomaaliya waxaa la kala doorinsiiyey ma adinka ayaa dhisanaya mase waa laydin dhisaa dowladda Soomaaliya waxay tiri annagaa dhisanayna mashruucaasi marka ujeedada laga lahaa waxay ahayd maxay u tiri annagaa dhisanayna ayadoo weliba lacagihii ay ku qaaliyoobeen oo ogyahay mataqaana janaab bashiir oo mashruucii 40% ay lacagtii gaari weyse oo laga tegay waxay aheeday farsamayna yaqaana soomaali inay ku tababartaan 12 sano mashruucaas socda marka meeqa farsama yaqaana ku tababartay kumanaana ku tababarteen ujeedaduna waxay ahayd kumanaankaaso inay noqdaan dad tababartay ayay aheeday maantana waxaan ilaahay ka rajaynayaa meeshii iyo meel ka horumarsan in wakaaladu ay gaarto waxaan weli ku celinayaa aan aamino tayadeenna dalkan annagaa iskale waxaa dhismay horey annagaa dhisanay nooma dhisin mataqaanaa muxuu ahaa dad kaleeto
aan la xisaabtano waxa wadankeena ka dhisan inta ajnabi oo dhan noo dhisay oo muxuu ahaay farsamo ahaan ajnabi noo dhisay iyo inta anagu aan dhisanay inta anaga wada dhisanay haddana waa dhisa karna waxaan u baahanahay hay'adaha waxaa qaabilsan in la awoodeeyo in la awoodeeyo u baahanahay awooddii ay ku hawlgeli lahaayeen in la siiyo ayaan u baahanahay dadka kale oo partners waxa naga dhaxayaana inaan u sheegno xaqiiqadeena waxay tahay inaan aqbalin in la yiraahdo Soomaasu qaateen ma inaan aqbalna ma aha taas waayaduhu waa soo jirjana waana jirayaan anaga nafteena waxa naga rabaa isla xisaabta inaan xisaabtano oo dawladdu ma taqaana yaani hay'adada ay xisaabiso marka aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaya muxuu ahaay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo muxuu ahaay Dr. Saadiq oo arintan baahalka muxuu ahaa juhud geliyay waxaan kala rabaa inaan mahadceliyo khabiirka weyn General Bashir oo aan hubo dadkii yaqaana waa yaqaana inuu ahaa muxuu ahaa garsooraha kubadda cagta loogu jecel yahay waqtigiisii ya garsooraha kubadda cagta loogu jecel yahay oo ahaa runtii nin aad u orod badan oo fudud ah hadda waa kana waad marka waan u mahadcelinayaa jeneraalka waxaan hubaa inuu kamera dhalin doono hay'addan inuu banaanka soo saari doono ayaan hubaa annaguna wax alla wixii muxuu ahaay ummadda Soomaaliyeed in la tababaro in farsamada xataa farsamada yarka waxaa la tababari karaa xataa farsamada yaro ma taqaanaa laga yaabaa 6 bilood 5 bilood oo shaqo abuura ayaa la sameyn karaa intaas oo isaga kaashanayna de horena waa u shaqo jiray Ismaaciil Cusbin si uu baan dib u qaadanayna insha Allah ta'ala marka intaas ayaan leenahay assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh professor culimada deegaanka galmudug ayaa ku dhawaaqay hoggaan ay ku mideysan yihiin kadib shirta dabaad uga socday magaalada Dhuusamareeba. Kulanka ayaa looga hadlay doorka culimada ay ku leeyihiin taageerada dowladnimada iyo ilaalinta nabadgelyada deegaanka. Warbixintaasi waxay noo diyaariyay oo inoo soo diray Maxamed Deeq Cabdi Maxamed. Culimada deegaanada galmudug oo todobadii maalmood ee la soo dhaafay shir uga soconayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug ayaa waxa ay ka soo saareen shirkooda bayaano kala duwan iyadoona hoggaan ay ku sameysteen ay todoba xubnood ka kooban waxayna sheegeen in culimada looga baahan yahay in bulshada ay isu dumaan wacyigeliyaan kana shaqeeyaan horumarka deegaanada isla markaana ay garab istaagaan hannaanka dowladnimada iyadoo kulanka uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Qaar ka mid ah culimada diinka ka soo qayb galay shirka ayaa waxa ay ka hadleen arrimo kala duwan oo ka mid ah waxyaabihii culimada diinku ay soo qabteen isla markaana gacanta ay ka geysteen iyo sidoo kale waxyaabaha hadda looga baahan yahay oo ah in ay garab istaagaan hannaanka dowladnimada bulshadana ay ku hagaan wanaagga ayna ka reemaan xumaanta. Ahlu sunna wal jamaaca dadka loo yaqaano culimada diinka ah oo ahlu duruq ah oo saadaatu suufiya la yiraahdo inay isu yimaadiin wada hadlaan wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam kullu ibni aadam khadaa wa khayru lkhadaa'ina tawaabuun bini aadan o dhan waa defaa waxaana u khayrka badan dadka defa kuwa toobad keena waxaan leenahay ilaahay aanu toobad keenno ha laysu yimaado ahlu sunna ha wada hadasho rag qaaliya runtii ayaa tegey dagaalkii khawaarijtu markii la galay kadib rag qaalibaha naga tegey maanta inta dambe ha la caymiyo waxaan leeyahay ahlu sunna waljamaaca qodobka koowaad aan u baaqayaa in ha la iscafiyo ha laysu yimaado waxaan rabaan ummadda inay baraan inaan dowladnimada iyo isdiidanayn ahlu sunnada maanta meesha tan fadhisaa inayse isdiidanayn dowladnimada iyo caqiidada dhabtaa in la badbaadiyo inayse isdiidanayn doorka culamanimo iyo dowladnimadu inaysan isdiidanayn culammadu inay hoggaan ka noqdaan dowladnimada iyo culammanimadu inay ummadda reer galmudug u bislaadaan bacdama aad loo soo rafaadiyey laga yaabo in magacan wax badan lagu gabaday. Soo dhawaada waa shirka hordhacaysii waa inahaas waa baaq oo insha allahu tacaala la arki doonaa waqtiga gaaban waxaa laga yaabaa inaan ku dheeraado culimo badan iyo khiyaar badan iga dambaysa waxaan rabay inaan wax yar ka iftiimiyo
أهل السنة والجماعة دور كي كلها قد سعد كدولنية ومدى الصومالية إيا حد ولي إني أتاقن تهي إيسان بلشدة ومدى الصومالية إيا بلشدة ريقل مدو دولنية كهور تاقنين عقبادنا كوهين إني عديان قلما أودين كأهل السنة والجماعة وقضوا مهم وحلنا لبهنا وعلى سعنا قبل كما كنا الله ينجبنه حلق الله تلقى للدولة لقدس الدولة الدولة إلي سندوي مدد الدولة مزوجي تمهي هو السبب نواهي إصلاحي ما مشك بحي هو إسقابسي يسكريمات يوم مثل حالان بحسب النقطة مرحلة دا وحسوه قارسي قبل كوين يدل هذا النقطة لما تضع إيو تخالف كي يسكر جيد ككجر أي سبب النقطة وحن كسو قابل يا عن الموضوع عن الموش أنا تاجنا هاي موقف الشرف تلو أخيات النوع سهر تاجنا هاي أو شيء أنت لجيت ما يسي أو نوع منين هو الدولة ده إني نور دلتة وحن سو جاي الدولة ده أنت سو إن هذا نور دلتة إن أفرد دلالة توقف قبلنا أن حصل إنه وحلو حصل إن كرا إصلاح إصلاح يمرك على موضوع قبل كسيلة ميدو يقال كعيو إلا قبل كنت كبير سيبتمت نيو بس سفر دير ودن تيسيو وضل يعبو بيهمت إنتي جوتينا قلقالة بوضي يماتن كوضي يكون مشغول شيء مال إيا عمري بأي أخرين وحان إن شاء الله رجيني إنا إنا مركع قعان تكو قبلنا ون إصلاحي كفا إذا يسمنا ودولة دينت أنسوا إنا إنه قبصنا وخلاف دمكي إلا لنا مدد أسدير وعين صومرني هدف كي أجددي لها وحي أهيد أبني إن لهلو مامل إن لهلو كالدنبين إن لهلو دقناشا إن لهلو وضنوراشا إستعايل يمدنمو إن لهلو دادك قبل الله دحي أما فير قلمدو تاسونا وحي كو إيمان كرتا إن لهلو دولد نمو لوردن يهي ووحل يرهدو عن لكريحيقين ولوودغي يهي حان لأن هاي مركة ayadi maanta waynu helnay waqti kasta aan ugu qaadato juhdi kasta la soo maro dhibaato kasta la soo maro marxalada kala gudisan kasta la soo maro waan gaarnay baan leenahay maanta aan ku dhagno aan idibada u aasno waxa way wax yar oo khilaaf ku jirana sidii wax la yiraahdo culimadu igoo horeys uga hadashay aynu wax la yiraahdo xalinno anigu intaas aan ku soo gaabinahay wax badan ma oranayo waxaan leeyahay muddadii la soo maray dowladda dhexe muddo aan u maleynayo ilaa 8 bilood iyay wax ka waday dadaal galmudug 8 bilood waxa lagu waday dadaalkaas in la helo dowlad goboleed galmudug oo loo dhan yahay in laga gudbo waxa la yiraahdo kooxaysi qaar kamida wax garad ka soo qayb galay kulanka ayaa culimada waxa ay ku booriyeen hoggaanka ay sameysteen iyo sida ay isugu duuban yihiin iyadoona ay ugu baaqeen in halkaasii laga sii wado ilaahay waxa ka baryayna qalbigeena dhammaanteen ilaahay inuu isu dumo ilaahay waxaan ka baryaynaa diintayada tii ugu midoobo oo la ysku raaco la ysku waafaqo oo isku aragti muslimka waxa uu roon diintana uu roon ummadana uu roon ilaahay inuu waafajiyo waxaa intaa dheer anigu culimo maahi aayad qur-aan iyo axadiis midna sooma qaadanayo laakiin culimmada dadka aada u jecelan ka mid ah inta aan aqaano culimmada mid aanan macrifo lahayn kuma jiro ilaahay dartiisa aanan macrifo ku lahayn waxaa la rabaa marka culimmoy galabta khayraad abaabusheen waxaan inka codsanaynaa oo aan ku guubaabinaynaa haddaan nahay shacabka odayaalka dhallinyarada waxgaradka dhammaan tooga galmudug waxaan inku guubaabinaynaa adinkoo aan dowladda dhidibada u aasin ha ka tegnin aanay ku guubaabinaynaa waan ka baryaynaa waynu ku soo dhoweynaynaa waa inku garab taagannahay waa laga yimid wixii la dhihi jiray shabaabaan waagi hore la dagaali jirnay iyo xaggay ka tahay iyo ka faallay maayo wixii aan ka soo marnay shabaab ragaa ka sheekeeyey ragaa runta iyo xaqiiqdeeda og haddase waxaan rabnaa waxa aan haysano diin iyo xoog iyo caqli
waxa aan haysano yaanan meel kale ula jeesan raggii xoogaa dadka bini'aadamka ama cunaa kala dirta ama madaxtinimo doonaa kala dira. Waxaan leenahay dadka ama cuno doonaya ama madaxtinimo gaar ahaaneed raadinaya, madaxtinimo la weyn maay waa la helaya, way ballaarantaa, dawladdu way ballaarantaa, way socotaa, waana joogtaa. Ugu dambeyna waxaa munaasabadda soo gebagabeeyey Sheekh Muxuddiin Yuusuf Barre oo loo doortay guddoomiyaha golaha culimada deegaanada Galmudug. Waxa uuna ka warbixiyey waxyaabaha u qorshaysan in ay qabtaan. waxaanu ka shaqayn doonaa insha allahu tacaala dowrkii culummada ay ku lahaayeen bulshada dhexdeed oo ahaa atarbiyatu watacliim, akhlaaqda iyo dhaqamada fasaaday in dib loo hagaajiyo, waxbarashadii diini iyo maadiba in awood badan la saaro. insha allahu tacaala inaanu ka shaqayno islaaxa iyo isku keenka dadka. waxaa laga rabaa qofka magaca culummadu ku yaallo inay ka muuqato inuu yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii la joogtay qof ka turjumahayo tusaale u ah. waxay ahaayeen saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaahay markuu tilmaamayey muxammadun rasuulullah waladiina macahu ashidaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum, gaaladana way ku ad-adkaayeen, dhexdoodana dadka ahlu iimaanka ah kuwa isku turo isku naxariistay ahay. waxaa la rabaa culummadu inay noqdaan dadka qudwa xasana inay u noqdaan, inay qudwa sayi'a noqdaan ma ah, in wax wanaagsan looga daydo dhaqanka, akhlaaqda, tacliinta, horumarinta in looga daydaa la rabaa, maaha culummada dibdhac iyo isqabqabsi in looga dayda maaha. aad baa u mahadsantihiin, war badanna iguma jiro, wanaagsanaana haddaan xumaanana aadna qabataan. kulankan toddobada ciishe ka socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee culimada deegaanada Galmudug ay isugu yimaadaan, islamarkaana hoggaan ay ku midaysan yihiin ay ku yeeshaan, iyadoona ay ka kala yimaadeen meelo kala duwan oo ka tirsan deegaanada Galmudug.